Ku soo dhawaada walaalayaal mar kale iyo casharkeenii 7-aad oo aynu ku qaadan doono habka aad u dhiseyso nidaam faa'iido badan kuu soo kordhin kara ganacsigaagana horumarin kara. Haddaba nidaamkaas waxa uu noqonayaa nidaamka commissionka. Tusaale ahaan, wakiilo ku iibiya alaabaha ayaad samaysanaysaa tusaale ahaan, ama alaabta ku wareejiya oo meelaha ku geegeeya oo ku meel walba intay u tagaan idhaahaan alaabtaasaan u haynaa makaa iibinaa. Marka wakiiladaasi waxa ay horumarin karaan ganacsigaaga 100%. Haddaba wakiilada sidee ayaad mid walba aad ugu siin kartaa iibka uu sameeyo percentage ama lacag khidmad ah? Haddaba wakiiladaasi haddii aad ku dadaasho oo aad wadadeeda marto, waxaan hubaa in ay ganacsigaaga kor u qaadi doonaan 100%, halkii ay u taagnaa markii hore in badan kor uga kici doono ganacsigaagu. Marka wakiil, haddaba talaabada koowaad ee aynu samaynayno si aynu u samayno wakiil maxay noqonaysaa? Talaabada koowaad ee aynu qaadaynaa waxay noqonaysaa wakiilka waxaynu samaynaa account. Tusaale ahaan, halka e-service management ay ku qoran tahay akoonkii adminka ama ganacsadaha maamulka shirkadda markaad soo gasho, kadibna waxaad gelaysaa halka ay ku qoran tahay user management. Markaad soo furto e-service baa ka dooranaysaa. Haddaba e-service markaad ka xulato, halkan waxaa ku yaala user-adii saad arkayso. Mar walba iska ilaali, mar walba qofka iibiyaha ah ama commissionka aad ku siinaysa iibka waa inuu kaasheer awoodda aad siinaysaa noqotaa. Mar walba admin cidna hasin, admin waxaa noqon kara adiga oo ah qofka shirkadda iskale. Marka cid kale admin ma noqon karto, adminka cid kale hasin, ama cid aad aamini karto, ama cid adigu waa inuu noqotaa, ama cid aad aamini karto. Labada qof midkoodun baa adminka yeelan kara. Qofka adminki wax walba uu arkayaa, haddii xisaabaadka noqoto, haddii lacagaha kugu go'aan, wixii oo dhan buu arkayaa. Marka intaa wadi la fahanteen, haddaba waa in aad akoon kaasheer samaysaa marka aad rabto in aad wakiilo ku iibiyo alaabaha aad samaysato oo lacaga saarta. Marka maxaad samaynaysaa haddaad rabto inaad wakiil cusub ku darto shirkadda oo imika isquraya? Ar baa taabanaysaa haddii aad kuwan imika kuugu jira shaqaalaha, haddii aad quraysana iyagaad dooranaysaa. Marka iyaga haddii aad rabto inaad magaranaysaa aad iyaga ku darto, haddii aad rabto iyaga inaad commission siiso oo hal iibkii uu sameeyaba aad commission ku siiso lacag ah, oo markaa waxaad samaynaysaa edit. Meesha ay ku qoran tahay taabanaysaa, meesha ayra edit ay ku qoran tahay. Kadib edit marka aad taabato, hoos baad usoo daadegaysaa meesha ay ku qoran tahay, waxaad raadinaysaa sales meesha ay ku qoran tahay. Marka waxaad kasii xulanaysaa meesha ay ku qoran tahay sales commission percentage. Marka waa iibka boqolleyda iibka. Marka meesha yare ay sales commission percentage ku qoran tahay, hoosteeda ayaad ku qoraysaa shaygii uu ninkaasi iibiyaba lacagta aad ku siinayso, khidmadda uu ku leeyahay ayaad halkaa ugu qoraysaa. Tusaale ahaan, 1% buu ku yaalanaya, tusaale ahaan 2%, 5% buu ku yaalanaya. Tusaale ahaan, ninkaasi ganacsigaagii buu kor u qaadi karaa. Meel walba inta uu tago ayuu odhanayaa alaabtaasan haynaa, marka makaa iibinaa? Meeshii waxay odhanaysaa haa naga iibi hoo. Kadibna ninkii lacagtii uu shirkadda usoo xareynayaa, kadibna boss managerku isticmaalayaa markuu lacagti xareynayo, xisaab xidhka sidii caadiga ahayd qofka kaasheerka u xidhayay buu xidhayaa. Kadib marka uu lacagta soo ururiyo qofkaasi, laakiin waa shuruudaha ku xidhan, ma garanaysaa aad ku xidhayso qofka, ma garanaysaa commissionka aad siinayso ama wakiilka iibka ku noqonaya, waa inuu noqdaa qof la aamini karo oo dee lacagtii lagu aamini karo oo dee la aamini karo shaqeynaya waa inuu noqdaa. Laakiin qof dee meelaha iska maray intaa tiraaho u yeedhato, tiraaho wakiil ii noqo, meelaha meheradaha marmaro wax ka iibi, dee ma noqonayso qofkii? Waa inuu qof damaanad le noqdaa, qofkaad wakiil iib ka dhiganayso oo lacagaha lagu aamini karo oo aan la baxsanayn, dee kadibna laga xisaabin karo. Laakiin qof meelaha maraya kama dhigi kartid wakiil. Markaa tusaale ahaan, 5% ayaad ma garanaysaa tusaale ahaan wakiilkaas uu ku yeelanayaa shay kasta uu iibiyo. Marka maxaa sameynayaa kadibna? Markaan halkaa 5% ku qoro, akoonkii already wuu samaysnaa marka hore. Haddii aanu wakiilkaasi user lahayn ama aanu akoon lahayn, akoon cusub baad samaynaysaa, kadibna sidan oo kale baad 5 halkaa ugu qorisaa si aad commissionka ama lacagta uu qaadanayo percentage-ka aad u siiso. Kadib intaa marka aad samayso, update badan oo halkaa ku taalo waa markuu userku samaysan yahay, waa marka akoon uu haysto qofka wakiilkii aad hore akoon ugu samaysay kaasheernimo. Laakiin haddaanu akoon lahayn, qaabka loogu sameynayo akoon percentage kana loo siinayo ayaan hadda idin tusi doonaa. Imika saad arkayso wakiilka kaasheerka ah 5% buu ku yeelanayaa shay kastuu iibiyo.
marka hadii qof cusub aad ku darayso wakiil ah oo wax iibka percentage aad ku siiso ad baad oranaysaa sidii caadiga ahayd ee userka loogu dirayo qof cusub magaca ma master ba masterkii sidii oo kale aad buuxinaysaa magiciisa hore magiciisa dambe emailkiisa aad gelinaysaa halkan halkan waxaad gelinaysaa username-ka uu ku galayo halkan waxaad gelinaysaa password-ka uu ku galayo haddana mar labaad baad password-ka ku celinaysaa kadibna role-ku waa muhiim mar walba role-ka waxaad ka dhigaysaa cashier qofku haddaanu adiga ahayn cashier marka cashier baad dooranaysaa role-ka intaa kadib maxaad samaynaysaa locationist-ka ama shirka locationis buu yeelan karaa ganacsigaagu ama branchyo kala duwan ama qaybo kala duwan marka qaybta uu ka howlgelayo ninkani waa qaybtee dacarkaasoo kale uu ka howlgeli karaa ama dhammaan locationada alaabaha yaala oo dhan buu iibin karaa oo uu ka howlgeli karaa marka branchigaaga uu ka howlgelayo qofkaasi tusaale ahaan gobolladoo dhan baad branchiga samaysan kartaa marka branchiga uu ka hagayo qofkaasi ganacsiga ama uu ka shaqaynayo salagti garee tusaale hal branchi baan leeyahay halkaa branchi ee dacar shoobin la idhaaho ayaan dooranaya marka kaasoo kale ayaan doortay kadib maxaa samaynaya commissionkii waa kan commissionkii 5% baa halka ku qorisaa ama 2% adigaa go-aansanaya hadba inta percentage aad siinayso 30% baad siin kartaa haddaad doonto marka adaab go-aansanaya tusaale 5% kadibna maxaad samaynaysaa waxaad gelinaysaa halkan waxaad gelinaysaa ma nin baa mise waa gabadh meel maxaas buu leeyahay dhiiggiisa nooca dhiiggiisa lambarka lagala soo xiriirayo intaasaad gelin kartaa kadibna akoonka lacagta aad hadhow uu ku dirayso markuu shaqeeyo lambarka hadduu saad yahay hadduu sahal yahay hadduu bangi akoon yahay hadba kaad isticmaalaysaan aad ku heshiisaan halkan aad gelinaysaa magaca bangiga shirkada loogu diraya ma saad ba ma sahal ba ma daabshiil ba saasoo kale halkaasaad ku qoreysaa kadibna intaa marka aad dhamayso maxaad samaynaysaa meesha ugu hooseysay safe ku qoran tahay baad dooranaysaa safe safekaasaad dooranaysaa kadibna saasaad ku samaysay kaasheerka ama qofka wakiilka iibka aad ka dhigatay ee ku iibinaya alaabaha akoonkiisii saasaad ku samaysay marka waa qaabkaasoo kale ayaad u dejinaysaa nidaamka percentage-ka aad ku siinayso shayga kasta ama iib kasta oo uu sameeyo qofka wakiilka iibka ku ah marka insha allah waxaynu waxaan su-aalo badan baa laydinka baahanya inaad naga weydiisaan oo xiisada lifeka markaan ku jira aad weydiisaan si barnaamijkii aad si ballaaran ugu fahantaan oo wax walba aad u kala fahantaan oo aad u barataan oo dee aad si fudud hadhowtoola ganacsigaagi ugu howlgeli kartid laakiinse inaad ii aamusto maaha qofku waa inuu su-aal kasta oo su-aalaha wax lagu fahma waayo maanta haddaan adi oran macalin iconka halkaa yaala muxuu u taagan yahay oo muxuu taraya haddaanad oran ama muxuu ii faa'iideynayaa tefgaran mays halkaa maxay u taagan tahay waanadi tilahaa marka markaba waxaa kuu soo baxaya de wixii shay weliba tarayay waayo waxba aanu kuma soo koobi kara muuqaalo wax si kastoon cashar idinku diyaariyo waxyaalaan ilaawi karaa dhici karta marka xiisada lifeka ha ka maqnaan marna ardayow waa muhiim wixii aad su-aal qabto iga soo weydiiye intaad soo gasho aad baa umahadsantihiin tan iyo inta ku kulmi doono xiisada xiisadan ku xigta waxaan idin rajeynayaa dadaal insha allah.